سيدا آد وربحين برنامج کا قيبتيو ولي وحا كجرة دل سوماليا خلاف اي اسقب قبسي السياسة دي احوغن اي ولي بجاها ورير هدا بسي آنو اي حالة دا دل اغانو برنامج کا مرتي اي نوغو عبد الرحمن عبد الشكور او مدح کا اه حزبي جر عبد الرحمن كسو بي بي سي سومالي تي في واندوه وما سنت حراري

runtii aniga dhaliishayda hadda ma bilaaban xaraare dhowr bilood ka horay bilaabatay waxaana shaki weyn ka qabay halka loo wado dalka dowlada ay u wado haday tahay xiriirka ay leedahay gobolada haday tahay xaalada amniga haday tahay isku haynta dalka haday tahay heshiisyada marata la xiriira doorashooyinka ioiyo dastuurka dib uogistiisa waxaan ku faraxsanaa in golayaashii sharciga ah ee baarlamaanka iyo aqalkii sare iyo maamul goboleedyadii oo dadkii siyaaad soomalia kago-doo dhan ah hada in lagusoo wado baraarugay wixii aan kadigay mudooyin dhan a meesa loo socdo mee degn mmee samasuaa wedii usoo noqdoruntiwa adoa weli waati ead a uma jeeda meesaas inuu kasoo muuqday xeeladaasna waa la yaqaansiyaaada mawa lagu yaqaa kala qaybi xukun waaye golaha iskaashiga dowlad goboleedyada murtiyau jira soo saareen si wada jira uhadleen dabca ayaga naftooda maanta heshiiska ayla galeen waare o ay ka jawaabeen dowlad goboleedyada manihii afhayeenkooda runtii aniga lakin waxaan ujeedaa dowlada inaysan abaaraynin xalka ay xeeladaysanayso xeeladaysina umaleymayo in soomalia hada mashkiladeda lagu xali karo inay xalka wajahdaa fiican waxyaale isku hayaan ayag dowlad goboleea waa arimo qaran ee u yaala masiirka dadka soomaaliyeed

orta mucaaradnimada london baad joogta qaled in loo fahmma mucaaradnimada waa mas-uuliyad sida dadka xilka hayo kale ayay mas-uuliyad utahay mas-uuliyadeedana waa mid inlasaohaka usocoto daka talaha ak usocdaa yo aaoc inla saxo marka waxaan rabaa inaa ogaata adg iyo dhegeystayaashaba inaa masuuliyad qaran aan hayo taasoo ah inaan u taagnaado sixitaanka dowlada iyo qaladaadkeeda

aanl controli karin ama waaa daamanta intaasoo dhan waxba cadaymaa uma hayno waxaa mar dhow sheegtay inaad tahay mas-ul waxaan arintaa u gartay inaad ma-uul katam hogaami ka tahay xibi mucaarada xisbigaaga wada jir yaa kuu doortay ma loo maray in adiga hogaami noqoto nidaam doorasho leh oo lawada ogyahay bishii juli ayaa la qabtay shirka golihiisa efulinta iyo gudigiisa dhexe intaba hogaamiye aniga lagu doortay ururka gudoomiye leyahy anug gudoomiye kami ihi laakin hogaamiyihiis ayaan ahay haddana haduu ila yirhahdo sanadka soo socdaan qaba doona congresski oo labadii sano oo mar la qabt sida ku qoran dastuurkeena waxaadna ogaataa anaga xisbigeena wuxuu ka diiwaangeshan yahay

anaga xisbigeea <laughs> taageerayaal hada reistr oo online krigarleya laakin shuruudaha <laughs> xisbiga qasbayaa inaa deegaanada geyno soomali waana ge a hada qaabka kusoco wuyahay maadama technoloji casri ay jirto in taageerayaasa goblada soomaalia oo dhan intae hada dlanimaa somalogo mar laga <laughs> ree somalla ogol lanima somaali oo ka madax baaa heega ka madax banaan inta kale anaga waxaanlenahay xubno ku register garaysan qaab online ah ama ama sida aka soomaalia aiga saac doon b b cda kashaqeeya laakiin online kaasaan ku wadnaa waana u bedeli doonaa waaqic inay xarumaha ka furnaadaan waana ta layska rababa xisbi kasta oo doorashada ka qeybgelayo abkun iaaank inuu yeesho waa shuruud laska rab waan usoconaa taas qorshehen kamidtahay ma

anigoo marti la ii yahay sharciga in aan u hogaansana dadka martida ahaan in ay sharciga ka hor imaanayan hadalkaa ma inkaraysaa dadka soomaaliyeed ay u taallaa aniga meeshaan ka hadlayn waa la joogay fagaaro la joogay inay ahayd

inay isku deegaan tahay isku dad tahay isku diin tahay isku dal tahay deegaan deegaan lagu kala xigaana uisan jirin qof qof degaan ka xirtaana inaysan jirin ayaan aaminsanahay laakiin anigu weli waxaan aaminsanahay in dad lagu eedeynayo inay yihiin dad ayagoo dagaalyahaniin ah